maxaan sameeyaa? Sin xal maaha, warqadan weydiisanayaa. Maxaan sameeyaa ninkan? Ninkan waan fahmi laayay maxaan ku sameeyaa. Markii u dambaysayna shimisiisii cadar naageed baa ku wareeyay. Saaxiibkiina waa kiiga lahaa markii dhoweyto. Ninkan hadduu sidan u maqan yahay waxbaa ku jira. Waa maxay akhi nolosha? Maxaan sameeyaa? Waan dakafaara ninkan, ma sidan kuma noolaanayaan? Warqadaydan weydiisanaya waa maxay sidan? Kan ay macnaheedu?